waatan jir ah inaase kureey shaacir cusmaan ku dhashay xamar waxaa lagugu eedeynayaa in aad ka tirsan tahay kooxda al-shabaab. maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabeysay dhegeysiga dacwad loo haysto nin ku eedeysan in uu qarax ku weeraray bar ciidan oo ku taalla isgoyska kilomitir 14. qareennada uu doodayay eedeysanaha iyo xeerlaalinta ayaa isweydaarsaday qodobo sharci ah oo dhigaya in eedeysanaha maskax ahaan uusan fiyoobeen, sidaa darteedna loo diro xaalad caafimaad. qodobka 10-aad ee xeerka ciqaabta wuxuu leeyahay qof kasta oo waqtiga uu falku galayay ahaa qof aan xiskiisu dhammayn sabab caruurnimo ama xiseed, wuxuu leeyahay marka xiskiisa ay daboolneyd kartida fahamka xadgudubka ma qabanayo mas-uuliyad dembi. 12-aad wuxuu leeyahay mas-uuliyadda dembiga ma reebayso qof caatifaysan oo ku jidbaysan arrintiisa. ninkaani jidbaddii uu ilaa hadda ku taagan yahay qof waalan maaha. 12-aad in la daweeyey hal sano ka hor uu dembigu dhacay, hal sano iyo bilbu afkiisa ka qirtay inay ka soo wareegtay muddadaa intaa leeg isaga caafimaadkiisa maadaama dhaawacu yahay aan la badbaadinaya kiiskiisa wuu caddaa. markuu caafimaaday oo dhan yahay ayaa maxkamadda la hor keenay. ma aha qiil hadda ay qareennadu u raadiyaan in hadda dhakhtar kale loo diro. wuu caafimaad qabaa waafiyo, laakiin wuxuu ku caadifaysan yahay jidbadii haysa iyo wixii maskaxdiisa ay ku soo shubeen amiiradii shabaab. gaashaanle moomin xuseen cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa u sababeeyey qirashada eedeysanahan falkan lagu qabtay, isagoona sheegay in hadda ka hor ciidamada Puntland uu gacanta u galay hase yeeshee uu iska difiray ka mid ahaanshaha xarakada Al-Shabaab oo isagoo shaqo u jooga ee gobollada bari Boosaaso lagu qabtay. sida uu maanta halkan uga shacatareyna uu leeyahay Shabaab baa ku qaracsanahay iyo fikirkaasaan aaminsanahay. muusan isticmaalin maadaama aan lagu qaban caddayn muujinaysa inuu Al-Shabaab yahay. wuu inkiray maalintaas, maxkamada la geeyey brosees cadaaladeed uu maray, wuu diiday wuuna dafiray, wuu iska biriyeel. sidaas ayuu ku mutaystay in la sii daayo uga fakaday mataqaanaa gacanta maamulkii hayay. tan inuu sheekeeyey maanta uu dhoho Shabaab aan ahay waa ku qanacsana fikirka, waxaa kalifaayo, waxaa lagu qabtay caddayn, gaarigu ka soo degtay, laga soo dejiyaa qarxay, wuu og yahay inuu marnaba biri noqonayn ee lagu hayay caddayn. sababta keenaysa inuu sheekeeyey u dhoho dembigaas waa galeen samaxayale isla saciidkii waaye Boosaaso lagu qabtay inkiray. xeerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka dalbaday in eedeysanaha lagu xukumo ciqaab u qalantaa oo ah qodobada ay ku soo eedeeyeen. markuu af gooyo tegey, waalidkii isaga dhalay aabbihii hooyadii waxay kula taliyeen inuu isu dhiibo dowladda. qiraalkiisa maxkamadda ayuu ka hor qirtay inuu isu dhiibo dowladda oo faxas ka baxo. wuu ku gacan sayray waalidkii, mar labaad ayuu dib ugu noqday Shabaab. aakhirkiina wuxuu isku qoray inuu ismiidaamiyo. sidaa darteed maadaama uu yahay qof ku adag ilaa hadda maxkamadda horteeda, khatartiisana ummadda in laga badbaadiyo u baahan, waxaan weydiisanaynaa maxkamadda in ciqaabta u qalanta ee ay qorayaan aayaadka qur-aanka iyo qodobada aan ku soo eedeynay ay ku xukunto. maxkamaddu waa maadsanta. qareennada uu doodayay eedeysanaha ayaa sheegay in loo eego sifaalaha dembiyada fududeeya, maadaama ay sheegeen in caafimaad ahaan uusan fiyoobeen eedeysanaha. qofka mar haddii maxalu shaahidkan waxaa waaye waanil majnuuni hataa yafiqa, inay waalin yahay oo cad tahay, taasna waxaa tusinaysaa sida hadda isaga ugu dhaqamaya mahlarka hadda la jooga. qof miirkiis qaba inay wax socda fahamayo oo dareensan yahay ayaa laga rabaa, inay hadda faham waayo meesha isaga jooga waxaa ka dhalanaysaa in isaga aan ahayn qof maskaxdiis taam tahay oo joogto. saas daraaddeed waxaa ku raacsanaya codsigii awokaataa iga horeeyey oo inay loo arko in qof maskaxdiis aan joogin yahay oo xanaano u baahan. ugu dambeyn guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida xasan cali nuur shuuti ayaa soo gabagabeeyey garnaqalka maxkamadda. dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ah eedeysanay siciid biriq maxamuud intaas ayuu ku dhan yahay, maxkamadda ayaana go-aan ka soo saarayso. cumar yuusuf maxamed, raadiyaha iyo telefishinka city, muqdisho.